السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. halkaad nagala socotaan waa horseed technology. fadlan haddii ay tahay booqashadaada kugu horeysay fadlan subscribe inoo saar si aad ugula socoto casharada xiga aan soo geli doono insha Allah. maanta waxaan qaadanaynaa cashar ku saabsan sideen u samaysan karnaa YouTube cover qurux badan anagoo adeegsanayno Adobe Illustrator. marka waxaan bilaabaynaa cashirkeedii. waxaan leenahay barnaamijka ayaan soo kacsanaynaa kadib sidaan ayuu kugu soo kacayaa. kadib waxaa leedahay control n ama file new ayaad ka dooranaysaa. kadib waxa uu ku soo bandhigi doonaa shaashadan kaleento oo ay ku qoran tahay new document. kadib meeshan ay ku qoran tahay inches waxaad ka dhigaysaa centimeter. kadib magac ayaan u baxsanaynaa. waxaan leenahay YouTube cover design. meeshan oo ay tahay orientationka meeshan oo portrait ay ka tahay waxaad ka dhigaysaa landscape. kadib meeshan widthka waxaad gelinaysaa 90 centimeter. height-kan waxaad gelinaysaa 50. kadib waxaad leedahay create. kadib sidaan ayuu kugu soo kacayaa. marka waxaan rabnaa in hadda aan samaysano YouTube coverka cabirkiisa saxda ah. hadda cabirkan idin muuqdo waa midka TV-yada markii aad oo ku soo bandhigayo. marka waxaan rabnaa inaan samaysano waxaan tagaynaa toolkan magaciisa ku qoran tahay rectangle tool ayaan soo qaadanaynaa. meeshan ayaan ku dul jiidaynaa afarta dhinac ayaan ka sameynaa. kadib waan ku deynaynaa meeshan colorska ayaan tagaynaa. waxaan ka dhiganaynaa color gaduud oo tusaale ahaan. marka waxaan rabnaa colorkan oo gaduudka inaan oo aan ka tirtirno oo aan ka dhigano loogada aan haysano colorkiisa. marka waxaan dooranaynaa meeshan ay ku qoran tahay line segment tool. kadib meeshan dhexda markino ayaad ku jiidaysaa. kadib markaad rido waxaad dooranaysaa move toolka. kadib sidaan ayaad soo highlight gelisanaysaa. kadib waxaad tegaysaa path finder. haddii uusan meeshan ku oolin waxaa leedahay window waxaad ka raadinaysaa path finder oo aad ku soo gashan karto qaabka ugu fudud shift plus control plus F9. haddana meeshan ayuu noo yaalaa. kadib waxaan ku dhufanaynaa meeshan ay ku qoran tahay divide iyo kala qayb. kadib qaybtan ayaan double click ku siinaynaa. colorka ayaan tegaynaa. waxaan rabnaa loogada tusaale ahaan oo channelkeena colorkeeda waan garanaynaa. loogada colorkeeda ayaan ka dhigaynaa insha Allah. qaybtan waan ka bedelnay. qaybtan kale ayaan tegaynaa. haddana colorka ayaan bedelinaa oo waxaan siinaynaa colorka loogadeena. kadib okay ayaan leenahay. hadda sidan waxaa noogu samaysan loogada colorkeeda. marka rectangle toolka ayaad tegaysaa. meeshan ayaad ku dhufanaysaa. qaybtan kore waxaad gelinaysaa widthka 55. qaybtan oo height-kan waxaad gelinaysaa 15. kadib okay ayaad leedahay. colorka ayaan ka bedelaynaa. waxaan ka dhigaynaa colorka cadaanka si oo meesha inoogu muuqdo. kadib meeshan ay ku qoran tahay align-ka ayaan tegaynaa. waxaan leenahay your central align center. kadib waxaan ka dooranaynaa vertical align center. kadib dhexdaad ayuu noogu yaalaa. kadib stroke qaybtan oo fiilka waan iska xiraynaa. stroke ayaan banaysanaynaa.
colorka ayaan ka bedelina oo white ayaan ka dhiganayna stroke size-kiisa ayaan ku daraynaa waxaan ka dhigaynaa ilaa iyo 30 kadib waxaan tegaynaa object si stroke noogu bedelo shake fill kadib waxaan expand ayaa leedahay sorry aan ku soo celsho object ayaa leedahay kadib waxaad ka dooranaysaa expand kadib jagga uu saaran yahay marka okay ayaa leenahay sidaas waxa uu inoo noqdo fill marka waxaan soo qaadanaynaa line-kan si markaas asana dhexda aan ugu kala jarno waan ku dhex diinina kadib qaybtan background-ka haddii aanu dhahno waan ku qaadnaa waa kaas marba dhinac ayuu baxaya marka waxaan leenahay object lock select marka hadda qaybtan kala ayaan bedeli karnaa kadib waxaan dooranaynaa pathfinder-ka inoo kala qayb ayaan leenahay kadib qaybtan ayaan tegaynaa asna colorka ayaan ka bedelaynaa colorka waxaan ka dhigaynaa qaabkeen u samaysan karnaa YouTube cover qurux badan anigoo adeegsanayno Adobe Illustrator waxaan idin soo jeedinayaa anigoo Engineer Jaamac Cabdiraxmaan fadlan haddii ay tahay soo booqashadaadii kuugu horeysay subscribe inoo saar si markaasi aniga aan dhiirigelin aan u helno oo aan casharada cashar kasii qurux badan idin soo diyaarino waadna ku mahadsantihiin